السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرمدين المات يقصى كلا أوحي سبضان وهيستا محايدا تعيشويل قصة هيستا عينو كهضي نوحا إريادة دعورية عم قريقي وينا إيه الله ونحرستي إبراهيم أبوان إبراهيم أو صليبان إبراهيم قرلي هيستو وحسيت لانتاليا وعجيبه وكل رغونيه لبدا فنان اي الله ونحرسته فاطمه احمد دنبيل يو عبد النور الله عليه حسيه شن خرك يا معناها يا حبارسته هي قيه قصده اي كنتي هستني وحي نوغه ورمي ابوان ابراهيم قرله الله ونحرسته وحانو يري اني او اقل غود كيسا كو تاغان او دسيا ايان مقلي قود انان ير او قيلينسا ماركي ان سدا او ايغه انانت ير او او ايكيد اسك دال او انو مالينيه ان اي هويده تلياني اهيد ابهيدن يهي سومالي ايا انانت ير waxa garaacaysay habartaas cadaanka ah markaas aniga oo wali ku taagan guudkii guriga ayaa waxa igu soo dhacay meerisidan hadilin hana iga dagaalin dubka igu yaale wadnaha damqashada kada maalinta intaas ayaan idin goobtiina waan ka tagay oo shaqadii way ka dhamaatay shaqadii markii ay halka ka dhamaatay waxaan u wareegay meel daabiyad ah oo aan shaqo kale u tagay hadaba markaa aan ku sii socono meeshaas daabiyada ah waxaanu sii mari jirnay meel abaar ah maalintii dambe ayaanu soo marnay meeshii oo roob helay maalintaasna waxa igu soo dhacay meerisida waqtigu way istaba socdaa adoo deganaa abaar marbuu dirir guud ayuu xareed ku dabaalataa maalinka markay intaas dhacday ayaan haddana maalinkii dambe goor galab ah u soo baxay meesha guudka la yiraahdo oo ku taal magaalada Jabuuti anigoo halka maraya ayaa waxa aan arkay habla Soomaali ah oo niman cadaan ah oo ciidan maalintaana waxaa ciidan ahayd meel kula jaasaya hablahaas oo laga yaabo inay waalidkoodna u shaqeynayo cad geel halaabo dib jiray oo cunay dugaago ninkii la hadaydaya intaas markii ay maalinka dhacday ayaan ka daba tagay meelisadii oo dhan oo aan isku soo wada uruuriyay markii aan isku wada geeyayna sidaas ayay ku noqotay oo aan ku dhameystiray heestan ah maxay danta u yahay thank you.
كبار.